برسب كوغوبل كتوب دير حمسة محمد عبدي يسدوها وزارة عافيمات كوغوبل كتوب دير ايا قاسمها عسبتال كوغودة مقالة برعو ايا واحي سر اسمي قولها عسبتال كوغولة وريغين ديغ اسوغو جرتا سريرو ايا قاب عافيمات اللوغو تلقلي عسبتال كوغودة مقالة برعو او ايسو وروري ولا لا محسنين وكون الودن كاستراليا ديغ دانو باهي وينو قاب عسبتال كوغودة مقالة برعو ايا واحو ورين دي وفافاين كبحي مسؤول كاسي لوصا وكشينو ديغ داسي وريجيو ايا هل كان مانتا وحا إلى جوغا gudoomiyihii gobolka isuduwihii cusbitaalka labadoodii baa ila jooga waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo alaabta gaariga saaran oo laga soo diray Australia oo loo wado laba cusbitaal loo kala qaybiyey cusbitaalka Berbera iyo cusbitaalka Burco kolka alaabta waxaa soo bixiya oo keena qolada Rotary Clubka la yidhaahdo ee Australia waxaa kaloo yana qayb ka qaata baartay inay wax ka qabtaan Light Foundation of Australia oo yana hay-ad wax caawisa oo dadka maamulka masaakiinta maarta caawisa iyo community-ga Somaliland ee degan maarta halkaas alaabta waxay ka kooban tahay sariiro waxyaabahan la yiraahdo disposal-iska ee maamulka marka la yuskareeyo wataabiska marka waxa soo dhamaa ku jira agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Burco iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee gobolka Tugdha oo iyaguna halkaas dadka ka soo jeedi waxay u mahadnaqeen walaalaha si deeqdan ku soo gaajiyay sidoo kale tani waxay tilmaameen muhiimadda ay leedahay isutashiga iyo ka shaqeynta horumarinta isbitaalka guud ee magaalada Burco ay u leedahay guud ahaan bulshada gobolada Bariga Soomaaliland een agab kasta oo isbitaalka soo gaaro waa baahi isbitaalku u baahan yahay een waan loo si kala baahi badan yahay oo waxa la garan karaa maxay soo markay sariir tahay markay fresh tahay markay tahay een waxyeelooyinka dhan waxa ka dhikooban yiin waa maxay waxyeelooyinka isbitaalka aga ka dhabta een qara raaqiin ka mid yihiin waxa leena meesha ka saartay lahayn ku bedel maxay soo khair een aad iyo aad ayuu mahaysan tihiin een ruuhanti deeqdani waxa oran karayaa intii aan agaasinka isbitaalka ahaa waa deeqdi koobaad ee sidano kala ka timaada dal shisheeye soo gaaray gobolka Togdheer taasoo ay tahay maxay soo leey in la iska daydo een aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa meel kasta ay joogan cidii soo bixisay een cusbitaalku imanka wuxuu u baahan yahay cusbitaalkeenu waxaanu u baahanahay inuu horumaro inuu ka mid noqdo cusbitaalada horumaray inaanu noqon cusbitaal loo soo guuriyo waxyaabihii duugoobay ee cusbitaalka kale iska bedeleen ee uu noqdo cusbitaal lagu qalabeeyo qalabka casriga ah ee ka shaqeeya waxay u baahanahay waxyaabaha monitorinada ah ee lagu xiro beeshinka een yacni qofka noloshiisa iyo sida uu u shaqeynayo organadiisu soo saara een qalabada diagnostiga kuwaas ayaanu aad iyo aad iyo aad ugu baahanahay gabagabadii barasabka gobolka Tuuri Raxmse Maxamed Cabdi ayaa hadalka kala duwan halkaas ka soo jeeday waxaana ugu horeyn u mahadnaqay deeqdan cidii soo dirtay sidoo kale waxa uu tilmaamay in gacmaha la isu qabsado horumarinta isbitaalka guud ee magaalada Burco cid kasta oo maaragtay waxina soo gaarsiisa oo dooq ila deeq ilo keenta waa inuu mahadnaqayna ilaahayna iyaga maaragtay ka sii khair sidoo ka dhawaajiyay sidoo runti waxay u baahantay baahidu in had iyo jeer laga qaato cidii rabta inay isbitaalka wax soo tarto oo wasaaradda caafimaadka wax soo tarto inay baahida ka qaadato maamulka jooga oo ay ugu hawlgalaan wixii markay u baahan yihiin markaa kulay jaaliyadaha maaraysay Reer Soomaaliland aniga oo gobol gobol u kala qaadayn dhaqtarku ciidana maaraysay dhaqtarka lama kala laha gobol lama laha wuxuu u sameeyay hay'adda Reer Soomaaliland oo dhan waa arkayseen oo wuxuu noo sheegay sidoo weynde maaraysay gaal kacay looga yimaado maaraysay meelo ka sheeya markaa waxa ay cid kasto muxsiniina oo soo ugu tala gashay inay isbitaalka Burco ay wax tar soo sameeyso waa inay ka maaratay ka qaataan baahida isbitaalka maamulka jooga wa Khalid Bakayle fogaanaraga xorta Star TV Burco